dhalinyarada dhammaan oo yacni dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka waxaan u dirayaa in yacni aan nabadda ka shaqeyno, nagala shaqeeyaan dadka nabadda haystana si anaku nabad ku heli lahayn. Sidoo kale in laga shaqeeyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed noocay doonaan ha ahaadaan in isku meel iskugu keeno, isfahmaan waxyaabaha u dhexeeya ay ku kala duwan yihiin hal meel lagu wada xaliyo, kadibna aan ku wada shaqeyno dhammaanteed sidaan nabad horumar iyo wadamada qaar la mid ah sida u gaareenba saan u higsan lahayn horumar iyo nabad inaan gaarno. Nabad ku noolaada. Meeshaan waa usoo dalxiis tagay, waxyaabo badanaa dareemay. Waxaa dareemay waddankayga inuu nabad yahay, in oo meelo qurqurxoon oo loosoo daawo tago inuu leeyahay ayaan u jeedaa. Marka aad aan ugu faraxsanahay. Wallaahi waxaa maskaxda ka soo maaxanaa inaa waddankeena horumar weyn uu kasoo socdo. Insha Allah waan ku faraxsanahay. Wax kale meeshaan ma u imaanin, waa usoo dalxiis tagnay maadaama lagu jiro weli ay qoyan tahay maalmihii ciidda. Meeshaan aan ujeedaan waa beerta nabadda. Dhammaan dadka Muqdisho waa isoo dabaaldegeen. Dhoqriyeen u daarta.